ganacsata ka timid dalka Cumaan ayaa waxa ay boosaaso kulan kula qaateen ganacsatada reer Puntland ee ka howlgala magaalada boosaaso ee xarunta gobolka Bari Ahmed Nuuna ayaa warkan boosaasana ugu diyaarshay وفتيغان او شلي سو غاري مغالا دا بوساسا يامان دا كلان بالارا روطة غناعسي ورشده بودنا كلاي يشي غناعسة تا دا رير بوتي لان اي كسوغان مغالا دا بوساسا كلان كان ايا واحا كسو قيب غاري وسيرك وسارة دا دوليس تهوضا اي غرامة دا بوتي لان قدوميا روطة غناعسي ورشده بوتي لان اي غناعسة تا كالسعوتي حرماها غناعسي او كيا لا بوتي لان قدوميا روطة غناعسي ورشده بوتي لان محمد عيديد يا آذان الشيخ دون علي waa gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika ayaa si wadajir ah uga hadlay arrimaha waftigan uu yimid Puntland runtii farxad bay noo tahay maanta kulankan qiimaha leh oo ay nimo soo qayb galeen walaalaheen dawladda Cumaan oo isugu jira ganacsato diyaaradda Air Salala wafti ka socda gurfa tijaariya وفتي كسر عمان يو حبنا كلو مهمة أن أنت أسوي كسر شديان جناساتو غير بطلانة ورنت إن بدنو هي الله نيد إن المركز تسيع الجيان هريك كده حياة أن دولد عمان يبطلان أنا أت بقول كم عن غيّة وفتي كمان تروي ميت وحنجع لها رتان ديار الله هنا إن حجنو oo runtii Dubai waa aragteen oo way ugu culus tahay qamadeeda iyo muxuu ahaa visa hen lagu helo waxa filay salaala in insha Allah ay ka fududaan doonto ka kala wareysan doonto oo xagga visa iyo xagga muxuu ahaa qamada labadaba ay ka fiicantay ka fududahay anagu si fudud baan u helay qamada qofkii doonaa insha Allah si fudud buu heli karaa Maxamed Faarax Haaji Mir iyo waftigan hoggaaminaya oo ka yimid dalka Cumaan ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida diiran ee ganacsatada reer Puntland ay u soo dhaweeyeen tikad sala waxay qorsheynaysaa inay safarkan inay nala socoto iyadoo guud ahaan madaxda sare laakiin shir weyn oo halka ka socday dawladda Kanada ay maamushay bay u baaqdeen waxayna waxaan rajaynayaa insha Allah dhawaan inay iman doonaan taasoo ino fududayn doonta in tikad sala iyaduna ay halkan tikad sala iyo dawladda maalinteeda kale halkan kanu iimaan lahayn si isku xirnaa walaalnimo oo intaa ka badan ay halkan madaxaana oo fududahay bad'an bil business get wa a'taqad ma'dhumkum antum muhtajin la'akthar min ay yani mithlna tamama aydan 'indana tayran al'amudi tayran al'amudi li bighatti kafat mijalat al-haya min al-siyaha shirkat al-petrol at-tamarin at-tadrib ayyan kan من خلال موقعي في الغرفة من خلال علاقاتي وعملي أمتلك اتصالات قوية مع مستثمرين جناعسة تدك السوق يبقى كلان كان أيا دنك وضا كهالي مهمة دا جناعسة يقول لي يهي وليبا فايدة دا يسوق ريندونتو شركة دا أير سلالة بحنا أمنا إليا ودى الله يصفر ديار ده ان فضوضين تا دمان جناعسة دك الدوان runtii fursad weyn bay noo tahay wasiirka wasaaradda dawladda hawada iyo garoomada Puntland Xasan Haaji Saciid ayaa soo xiray kulankan isagoon aad uga mahadceliyay sida ay ganacsatadu ula kulmeen waftigan ka yimid dalka Cumaan xataa ninka madaxda diyaaradda ka wuxuu noo sheegay waa tan maqlaysay inay diyaar u yihiin xataa inaanu wada yeelano diyaarado iyo shirkado aynu wadaagno xataa oo aynu isku darsano oo airport-kan aan dhisnay wuxuu u baahan yahay runtii inuu yeesho airport kasta wuxuu u baahan yahay diyaarad uu leeyahay isagu oo bees oo xarun halka u tahay marka oo saaso airport caalamiyan oo dhisnay haddana intii kala qaybti kala soo socoto wuxuu noqonayaa airportka ugu weyn meelahan ama geeska Afrika ama hadii marka airport ay ka soo kala wuxuu u baahan doonaa inaanu diyaarad aynu leenahay oo airportki leeyahay oo saldhig oo bees aynu yeesho Ahmed Maxamed Ahmed warbaahinta SBC Boosaaso